munaasabaddan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadoodu ahayd mid ay ku qalan jebinayeen difacadii labaad ee ka baxda kulliyadda caafimaadka ilkaha ee jaamacadda Adna Aadan oo ka koobnaa 20 arday oo baranayay muddo 5 sano ah cilmiga caafimaadinta ilkaha iyo afka waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka agaasimaha tacliinta sare iyo mas'uuliyiin kale oo lagu soo casuumay ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Mahdi Abdi oo ah hormuudka kulliyadda ilkaha ee jaamacadda Adna Aadan waxaad caddayseen oo noo muujiseen inaad tihiin dad wax la bari karo xirfadiinnu waxay soo baxaysaa markii aad magaalada gashiin oo dadkii aad adeegiin aad u gashiin oo xirfadii lidin soo baray aad isticmaashiin gudoomiyaha jaamacadda Adna Aadan University Professor Maxamed Mixilla Boqore ayaa sheegay tirada ardayda ka qalan jebinaysa kulliyadda ilkaha ee jaamacadda Adna Aadan iyo tacabka la geliyay muddada ay wax baranayeen arday ka qalin jebisay jaamacadda Adna Aadan oo tiradoodu dhan tahay 20 ay dhan tahay 5 wiilal iyo 5 gabdhood ardaydaasi waxay baranayeen aqoonta ilkaha ayay baranayeen muddo 5 sanadooda waxaan halkan ka cadaynayaa inay ardaydani buuxisay shuruudihii laga rabay heerka koobaad ee aqoonta heer jaamacadeed oo dhan qaar ka mid ah ardaydii ka qalan jebinaysa kulliyaddaasi waalidiin waxgarad ayaa soo dhaweeyay jaamacadda Adna Aadan ka warramay kaalinta muhiimka ah ee ugu jirto bulshada Soomaaliland geediga dheer 5 sano aan soo wadnay inaynu maanta halkan ku gabagabayno ama aynu ku afxidhno mar labaadkana mahad waxa iska leh maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Adna Aadan marwa Adna Aadan Ismaaciil asaasaha dhakhtarka Adna Aadan iyo jaamacadda Adna Aadan University ayaa ka hadashay dhibaatada cudurrada ku dhacay ilkaha iyo caafimaadintooda mudanayaal waxaynu ognahay ilkaheenu cadow badan buu leeyahay waxba cadow bay leeyihiin ilkaheena waxa u cadow ah nafaqa darro waxaan garanayaa awoowayaasheen fool ama kaga dhaca nabar ka gaaro oo jaba oo kufa ama dakhar ama dagaal ka rida moogiye ilgahoodu wax cadcad bay ahaayeen dad baad arkaysaa dhinacna cad yahay dhinacna madoobaaday uu soo daatay maxay ku tusaysaa wixii dhinaca madoobeeyay ayaa dhinaca lagu cuni jiray ayo kuwiina imka ka 1 iyo 2 iyo 3 galay idin kala garan maayo laakiin se midkiin baa ka wada galay midkiin baa 2 ku noqday midkiin baa 3 noqday saddexdaa qof wiil iyo gabadh waxay yihiin ma idin kala garanayo waxaan ilaahay ugu ballan qaaday idinka idin ballan qaadaya inaan idin raadiyo aqoon kororsi dheeraada oo master ku doonataan dalka dabadiisa agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Axmed Muuse iyo agaasimaha guud ee macadka shaqaalaha dawladda guuleed ayaa hoosta ka xariiqay in Adna Aadan ay kamid tahay wax soo saarka aqoon-yahan tayo leh oo ku takhasusay caafimaadka isla markaana wax tar u leh bulshada reer Soomaaliland ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Naasir Umar Jaamac oo marwa Adna Aadan dhakhtar ku bogaadiyay kaalinta ay kaga jirto horumarinta caafimaadka Soomaaliland adeegyada caafimaad ee qaran ahaan aynu haysano ee wasaaradda horumarinta caafimaadka qaranka ay uga mas'uulka tahay la'aanteed ma qabsoomeen mana suurta galeen haddii aanay contribution iyo support iyo fikrado cusub aanay ku soo kordhin lahayn maamo Adna Aadan Ismaaciil waxa marag u ah goob kasta oo caafimaad oo maanta aad tagto dalka oo dhan xirfadlayaasha caafimaad ee halkaa jooga dhammaantood inta ugu badan ay u tagaysaa waa ardaydii ka soo aflaxday aqoontii iyo takhasusaadkii ay bixinaysay Adna Aadan University gabadhii waxa halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ardaydii ka qalan jebisay kulliyadda ilkaha ee jaamacadda Adna Aadan Cabdulqaadir Cabdullaahi Nuur warbaahinta qaranka Soomaaliland